waddanka Itoobiya waxa ay shalay taariikhda markii ugu horeysay hawada sare u direen dayax gacmeed. Dayax gacmeedkan ayaa la sheegay in uu waddanka Itoobiya ka caawin doono xogaha la xiriira beeraha, macdanta, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo weliba sidoo kale cilmi baadhisaha kale ee la xiriira dhulka iyo arrimaha dabeecadda. Dayax gacmeedka waddanka Itoobiya ay shalay markii ugu horreysay taariikhda hawada sare u diratay oo lagu magacaabo Remote Sensing Satellite 01 ETR SS 01 waxa sameeyey oo lagu farsameeyey waddanka Shiinaha. Walow ay khubarada dalka Itoobiya ka soo jeeda ay door weyn ku lahaayeen muddana loo carbinayay hawlgalka dayax gacmeedkaasi, qaaradda Afrika waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay tartan ugu geli lahayd hawada sare. Itoobiyana waxa ay noqotay waddankii sideedaad. Dayax gacmeedka haddaba loo diray hawada sare ee waddanka Itoobiya iyo Shiinuhu iska kaashadeen ee uu leeyahay waddanka Itoobiya waxaa ku baxay lacag dhan $6 milyan Mareykanka ah. Dhammaan lacagtaasi qaybta ugu badan waddanka Shiinaha ayaa ugu deeqay Itoobiya. Sidoo kale waddanka Itoobiya waxay $10 milyan ka heshay ilo kala duwan oo miisaaniyad kale oo ay dowladda Itoobiya u qoondaysay hawlgalka dayax gacmeedkaasi. Hagida dabagalka iyo maamulidda dayax gacmeedkaasina laga bilaabo maalintii shalay ee hawada sare loo diray waxaa gacanta ku hayn doona khubaro u dhalatay dalka Itoobiya. Tani waxay meesha ka saaraysaa warbixino fara badan oo la sheegayay in waddanka Shiinuhu uu gacanta ku hayn doono, balse xogaha hoose ee aanu baaritaanada ku ogaanay dayax gacmeedkan la xidhiidha waxa ay muujinayaan in waddanka Itoobiya ay dhammaan mas-uuliyadda arrintaasi ay gacanta ku hayn doonaan. Miisaanka dayax gacmeedka ETRSS 01 waxaa lagu sheegay inuu dhan yahay 70 kilogram. Waxay isweydiin leh maxay Itoobiya dayax gacmeedkan uga baahatay. Cilmi baarisaha la xidhiidha hawada sare ayaa ah mid caalamka oo dhan si xawli ah uga socda iyadoo la adeegsanayo tiknoolojiyadda casriga ah ee hawada sare loo diro. Waxay gacan ka geysataa in xogaha dhulka si buuxda daraasad looga sameeyo, xogta loo baahan yahayna looga soo ururiyo. Waxayna khubarada dayax gacmeedka gacanta ku haysaa sheegeen in dalka Itoobiya uu dayax gacmeedkan ka caawin doono maaraynta isbeddelada cimilada, masiibooyinka dabiiciga ah inta aanay dhicin ka hor oo la sii odaraso. Inkasta oo waddamada soo koraya oo ay Itoobiya ka mid tahay baahida loo qabo daraasaadka hawada sare ay aad u yar tahay in la sheego, haddana Dr. Solomon wuxuu leeyahay cilmi baarista hawada sare ee Itoobiya iyo waddamada la midka ah inay aad u muhiim tahay, fursad weynna ay u tahay dalka Itoobiya oo dhaqaalihiisa ugu badan uu ku tiirsan yahay beeraha. Wuxuu mar walba u baahan yahay inuu cimilada la socdo sida roobka iyo abaarta intaba si loo sii laba jibaaro wax soo saarka beeraha. Khubarada dabagalka ku samaysay xaaladda dayax gacmeedka waddanka Itoobiya ay shalay hawada u direen waxay sheegayaan in ammaanka dalka inuu wax badan ka dhexeeyo oo ay yihiin laba arrimood oo aad isugu xidhan. Waddanka Itoobiya oo isu dhigaya inuu yahay libaaxii qaaradda Afrika waxa uu isku diyaarinayaa inuu noqdo waddan saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo kuwo hoggaamineedba ku leh qaaradda Afrika. Waxaa haddaba isweydiin leh Itoobiya intii aanay dayax gacmeedkan samaysan halkii ayay xogaha ka heli jirtay. Itoobiya xogaha ay uga baahan tahay arrimaha la xidhiidha hawada sare iyo dhulka waxay ka iibsan jirtay waddamada dayax gacmeedyadoodu hawada sare hore ugu diray sawirada iyo muuqaalada ay qaadaan. Daraasad 5 sano ka hor la sameeyey waxaa lagu ogaaday inay sanadkii ku bixisay Itoobiya ku dhawaad lacag dhan $850,000 macluumaadka laga soo ururiyo dhulkeeda ee hawada sare laga qaado. Su-aasha kale ee isweydiinta lehi waxay tahay cilmi baarista hawada sare ee Itoobiya imika halkee buu marayaa? Dunidu waxay si aada uga horumartay tiknoolojiyadaha dhinaca hawada sare. Itoobiya marka waddamadaasi la barbar dhigana weli waa bilow oo heerkii la rabay kama ay gaadhin. Waddamada qaaradda Afrika ee hawada sare magaca wanaagsan ku yeeshay waxaa ka mid a Nigeria, Koonfur Afrika, Algeria iyo Masar. Waa laba dal oo ku yaala waqooyiga Afrika iyo dal ku yaala Koonfurta Afrika iyo dal ku yaala Galbeedka Afrika. Itoobiyana waxay noqotay iyo dalalka Bariga Afrika oo dhan waddankii ugu horreeyey dayax gacmeedka hawada sare marka loo dirana wuxuu shaqeeyaa 3 ilaa 4 sano oo ka bilaabanta maalintii hawada sare loo diray. Sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah, dayax gacmeedyada noocan ahi inay hawada ku jiraan waxaa loo ogol yahay 8 sano oo keliya. Dayax gacmeedka ay Itoobiya hawada sare u dirtay, xogta ay ka heli doonto waxay ku soo koobnaan doontaa 4 maalmoodba mar inuu xog
soo gaarsiiyay dalka Itoobiya. Xarumaha cilmi baarista hawada sare ee Itoobiya ay ku horumarinayso waxaa ka mid ah xarun dhawaan laga dhisay magaalada Lalibala ee dalka Itoobiya. Sideed sirkaal oo ah saraakiil injineer ah oo hawada sare ku takhasusay ayaa hoggaamin doona hawlgalka dayax gacmeedkan loo yaqaan ETRSS-01. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu muujiyay in ay tani tahay tallaabo weyn oo ay hore u qaadeen wadanka Itoobiya.